بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. رنتي ما أنت أي بيش تهاي كوبية طبعا بيش أفراد لبكون يكوبية لبعتن وحن تعال هالكينا وربحير أكو صابسا وحياله خسيي مرشحين تي أنو كش غيرنا مددبة ولو أن قرال كيسي جد بني أنو كوميشن كي عدا خسيسي وجد بني وحن تعالنا فافاهير كبحيه لو قرب كهالله قدب خصية مرشحين تا يو قدب خصية تد دنياشة مرشحين تا يو مرشح النفطي سبع رنتي حفيز كامتحاناتكو وحكو عصوب ما هين شهادة دو لهو بيو شقاد يدابا وحلا يلا حفيز كامتحاناتك يو شهادوين أنه وحن مركات غفك كأيغن شهادة بركو نولي مادو إنو شهادة دي تهي شهادة شنو وانا أو وحيقي ديهين shaabade heegi saxeexa wuxuu dhan tooshash iyo waxba ku eegani loogu tala galay een wixii marka anu ka qoosano qofka waanu sheegayna waxa la shaahadaadan sax ma aha dabadeed uu naga tagay waxa markii dambe dhacday oo bilaabantay dadkii inay noola yimaadaan cadeymo maxkamadeed oo lagu soo dhaariyay qofkii marka wuxuu noola yimid cadeyn maxkamadeed oo sheegaysa inu ninkaasi dhameystay dugsigii sare ee fulaan ibn fulaan sida uu gud anagu hadii amarka maxkamadda ma diidi karno waa institution dawladeed weeyaan anagu institution dawladeed baan nahay wixii sharciigu qabo kagama hor iman karaa maxkamadda maxkamadda kasku anaga waxa noo dejisay qorshe qorshaha noo dejisay wuxuu ahaa shahaadooyinku waa laba nooc bay ahaayeen ilaa saddex nooc bay noqonayeen nooc waa shahaadadihii dalka oo Soomaaliland laga soo bilaabo 90 wixii ka soo dambeeyay ilaa maanta ardaygii ka baxay Soomaaliland shahaadadiisu muran ma lahayn iyadu geedka go'an baahaydo anaga mas'uul ka ahayno de anigaaba bilaabay ardayda Soomaaliland gobolnimada soo noqodkii dambe laga soo bilaabo ardaygii ugu horeeyay form 4 ka anaa imtixaan ka qaaday ka anaga marxaatiye daliil u ahayn oo wixii Soomaaliland muran ma lahayn automatically waanu sii deynay kuwa kale waxay ahaayeen Soomaaliyadii hore wixii 90kii ka horeeyay 89 iyo wixii ka horeeyay ayay ahayd qaar ay ka luntay iyo qaar beer abuura taana waxaanu sameeyneynay qaarna anaga hubineynay oo hubintayadaas aan ku helineyo waa aragnimadaan la kaashanayno ku cadeeyneynay qaarna maxkamadda qudheedaan u direynayo in qofku soo cadeeyo inuu shahaadadaasi ay shahaadadiisi tahay oo ama inuu geeyo maxkamadda qof ama laba qof cid ka mid ah macallimiintiisi hore ama ardaydiisi ka mid ah iyadoo saas ahayd marka hab saddexdaa hab ayaanu isticmaalnay habka shahaadada Soomaaliland habka maxkamaddu loo soo cadeynaysay iyo habka anagu aanu cadeynaynay markaan la kaashanay waayo aragnimadayada iyo wixii qalab xirfadeed aanu haysano dabadeedo waxa shahaadooyin caadi ah waxa la yimid marka lagu daro macquu Soomaaliland 179 murashax ayaa shahaadooyin sax ah loola yimid oo isku jira kuwii Soomaaliland iyo kuwii Soomaalida hore intaas shahaadooyin baahay 180 murashaxna waxay noola yimaadeen cadeymo maxkamadeed oo dhaar kadib la soo siiyay markii loogu dhaartay ama macallinkooga ugu dhaarto ama arday isku kala saayn ha ugu dhaaratay ay maxkamaddii dhaarisay oo soo cadeysay dabadeedna waxa aanu sii deynay oo commissionka u gudbinay 377 murashax oo wuxuu markaa sax anaga deen loogu muuqdeen markaanu cadeeyimihii maxkamadda iyo shahaadooyinka iyaga isku darsanay intaas aanu sii deynay waxaanu si been abuur ah oo biyo kama dhibcaana iyaga u reebnay 12 murashax oo shahaadooyinka ay siteen ahaayeen been abuur iyo forgery dabadeeto arrintaasi anaga way naga gudubtay waxaan nuu gudbinay cid ay khusaysay oo ahayd commissionka qaranka gudoomiyaha commissionka qaranka aanu farta ka saarnay waxa marka laakiin ayaan daraa ilaa maanta wali taagan hal mushkilada soo baxday dadkii reer baa waxay rabaan laba nin bay kala dooranayaan midna waxay rabaan inay codka siiyaan midna inay reebaan runtii anaga hawshaas hawl loo taala maaha tiibay reeraha qaardeen nagula soo weecanayaano ninkii mar hore wargadiisi aan gudbinay ama wixiisi aw saxaha ayay iyagii imika cadeymo kale reerihii meelo kale ka keenayay leeyihiin wixii hore ee la keenay marka hadii laba nin oo ilmaadeero isreebaya annaga ma ahayn runtii shaqadayada umaanu kala tartamayn waxaan jecelayn inaan cadeeyar dadkan arrimaha ku doodaya ama annaga nagu soo noqnoqonaya
ninkan anaga hubna in wixii subeeyahay taaga taa idinka huba anaga wixii loola yimid wixii loola yimid baan anagu qiimeynayni anagu reerna maanu eegayn xisbina maanu eegayn ilmaadeeris eriyanisana maanu eegayn anagu wixii loola yimid baanu eegaynay hadaba taa hadday sidaa tahay ta idinku codka ku kala reeba annagana hanagu mashquulinin oo hanagu confuse garaynina anagu waxa weeye wixii baanu eegnay waanu baadnay wixii go'aanka iyagu noqday ee ku kalsoonay waanu sii daynay mar dambena nagama suurtoodo haddana inaanu dhahno maya taas islaam maahayna waa sidaa marka waxa weeye haddii ay daliilo kale aad u haysaan halka ay khusayso ee kama dambaystii annaga iminka nagaba wareegtay in dee loola tago xafiiskan imtixaanaadku dee qabiilna ma eego qaraabana ma eego cid seryanaysana ma eega anagu waxaanu eegnay documentiskaa meesha yaalla markaa dee documentiskii meesha yaallay wixii looga soo baxay uun un baanu sii daynay marka wixii kale xaafada waxay ku fiican tahay in xaafada aad ku dhammaysataan oon xafiiska lagu wareerin waxaan ku codsanaynaa dadweynaha reer Soomaaliland khadka murashaxiinta waanu xidhnay khadka iyo howlaha iyagii kale imtixaanaadkaanu galay idinkoo naga raalliya waxaa idinku codsanaynaa inaan waqti nalagaga lumin arrintaa waanu iska xidhnay weyna naga soo gabagabowday wixii hadda ka dambeeya komishanka howlihiisa qabsanaya waxaa kaloo yihi halkan uga faa'iidaysanaya ardayda foonfoorada sanadkan imtixaanka gelaysa waa ardayda waa laga yaabaa inay yidhaahdaan sanad walba xafiiska imtixaanaadku wuxuu yidhaahdaa form 1 iyo form 2 iyo form 3 waxbaan ka bedelay haddana sidii horey ku timaadaa waa isbaaralal manhajku biologiga buugga form 1 iyo ka form 2 iyo ka form 3 iyo ka form 4 ku xiriir baa ka dhexeeya maaha micno haddii lagu dhaho form 4 baa lagaaga qaadayaa micnaheega kuwadsa form 1 ku jiray ama su-aal ku jirtay form 1 ka iman kari lahayd form 1 way ka form 4 way ka iman kartaa laakiin waxa laga hadlayaa kuwa sariska kuwa imanaya majoritygoogu waxay noqonayaan form 4-ka laakiin waxaa laga yaabaa su-aasha form 4-ka lagaaga keenaya tu la midi inay form 1-kana ku jirto marka adeer waxa weeye ujeeddada laga leeyahay ardayo ha khalkhalin waxa weeye su-aasha form 1-ka kaaga iman kartaa form 4-kana way kaaga iman kartaa waxaanad ogaata waxaani waa isbaaralal sida lafdhabarta ayuu tahay yahay oo waxa weeye kolba isagoo in detailaa sii gelaysaa form 4-ku wuu ugu adag yahay wuuna ugu ballaadhan yahay marka sanadka waxaan culayska saarnay inaanu 700 ardayda su-aalaha badidooda ka keenno form 4-ka marka form 1 su-aal tan beersad waxa kaaga imanaya form 1 tan beersadna form 2 tan beersadna form 3 teedhigaas halkaasay kaaga imanayaan marka yeeli kula weynaan haddada form 2-ga kaaga timaada ama form 3-ga haddaad garan weydo kugu adkaato maaha imtixaanka in been laguu sheegayo form 2 iyo form 3-ga wax laga keenay maaha 70-gii form 4-ka lagaaga keenay buu kuu yaallaa imtixaanka u diyaar garooba culayskana saara form 4-ka soo jeedintiinii baanu qaadanay aad form 3-gii lahaydeen koofirkii baa ayo waxba maanu dhigan baad badidiinu ku doodayseen waanu idiin tixgelinay marka waxa weeye iminkana waa laidiin tixgelinayaa sanadka laakiin imtixaanku maaha sidii kii hore sidii caadigahayd baa loo gelayaa waa imtixaankii caadigaha waqtigiisii caadigaabuu dhacayaa 22-kii maada sidii baa loo gelayaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu waxaan inaga dulqaado ilaahay idankiina waan rajaynayaa inuu ramadaantaba inala gaadho inuu ilaahay naxariis ducada ramadaanta iyo raxmadda naxariista ilaahay inuu dalkaba barwaaqadii iyo caafimaadba ilaahay nagu kulmiyaan rajaynaynaa niyaddana ha la hagaajiyo somalilandi waxa loo baahan yahay oo lagu yaqaano iscafisa iscafiskeenna inaan aan iscafinno ardayda somalilandna waxaan runtii u rajaynayaa sanadkan maanta guul iyo gudub fiican iyo aqoon wanaagsan idinkana dadaal midna waa kala dardaarmaya war ardayda somalilandi war eegasha waxba ma tarto war midkaa iga gunta war wallaahi suma wallaahi inaanay waxba tarin waxaanad shaqaysan oo ama qeyrkaa kuu shaqeeyey ama saaxiibkaa kuu shaqeeyey ama meel lagaaga soo diray adeer oo aqoon noqon mayso aqoontu inta yaree taqaano eed adigu dhiid aad adigu keento ayaa ka qiimo badan ee lagu soo shaqeeyey way dhiidaadaa meel kasta waad kaga wixii intii aad dhiidaa taqaanay meel walba waad kaga howlgeli kartaa laakiin ee anad garanayn meel kaga howlgeli kari maysid marka adeer waxaan kula talinayaa aad iyo aad iyo aad waxaan ka codsanayaa imtixaanku sidaad moodaysaan maaha imtixaanku waa silibiskiinnii waa waxaad dhigateen akhriskuun badiya weliba form 4 keliya laydinka dhigay inaa imtixaankiina iska kansal garaynina mar haddii aanu jilcinay imtixaanku imtixaankii soo koobmay waxa weye laydinka dulqaadan maayo eegashadii laydinka yeeli maayo eegashada ay naga daayo oo moobilada ay naga daayo 1000 moobil baanu haynaa sanad walba moobilada la ururinaya halkaa ku balo waxa alle waxay faa'iidaa nagana looleyin ma jirta idinkana waa idin khasaara idinku jirta
أدري إنك داي وحاس وحوي تعلمت إنه بابينا إنتاس وانو يدك عصرية إذا كان عصية دي نوارد دكيل إنه نسيد جن امتحان في عن أو إذا خالي جري على إذا قاعدة يا أنو ظروف البيئين إذا كنا إيجا شدنا داي ولي بس أنا تقول حكوا كده دالي دورنا إنه المعلمين تأستافينا هدو إلى هيرة بس إنه أردت قال إنه أو معلم وقبل ولا معلمين تودا كم بدله أو معلمين تكلجينه مركز ده وحنا نقول رجليا قول يا عثمان يا نبض قب يا فرحات بردي رجليا وحوي امتحان كنوا وقت جي سعادة بشر تصوم تدل كي ويدو كده جي هاي بوقت أنا ذي قايمين يستوي عرفايس كي بكده جي هاي ما نترى أن جاي دين شيء دونا هدو إلى هيرة مركز بشر تصوم بور نقول يا تانس في عبادة يستان بشر رمضان تنا عبادة إياه وحرس كإصلاح ولا لا هينا بريا إلا هي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل فسهل أمورنا في الدنيا والآخرة خاصة على الامتحانات العامة دعيستا مركا وحوي عبادة مركا وحوي دذالك تاسع دلك يدفك يدين تبو احتريسات أين سمينو أنقنا مر أول بوان الحريسين تدني إمي كان حريسة ونصيب بديننا إذا كان واحد كربنا أخلاق في عن هي علم ولاكسن هي دذال ولاكسن وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.